maanta magaalada Hargeysa waxaa ku geeriyooday Allah uu naxariistay Cumar Carte Qaalib ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya sidoo kale waxa uu soo noqday muddana ka soo shaqeynayay safaaradaha dibadda qadka telefoonka magaalada Muqdisho haatan waxaa si toos ah ugu jira Professor Maxamed Sheikh Cismaan Jawaari gudoomiyihii hore ee golaha shacabka haddana ah xubin ka tirsan golaha shacabka mudane gudoomiye marka hore haddii aad maqasho soo dhawow Cumar Carte Qaalib maxaad ka taqaanaa taariikhdiisa Allah u naxariistay maanta ayuu magaalada Hargeysa ku geeriyooday inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun Cumar Carte Qaalib wuxuu ka mid yahay xamaaliqada siyaasadda Soomaaliyeed iyo saameyn xoog leh kule dalka Soomaaliyeed iyo siyaasaddiisaba waxaa raxmad allah askiya maanta qof weyn baa Soomaaliya ka baxay allahu subxaanahu watacaala waxaa nagu baryaynaa inuu jannadiis firdowsa kuwa ka waraabiyo raxmadna allah askiya hataan ka xusuusto raadka ugu waaweyn uu Cumar Carte ku dhaafay dalkeena oo abaalna loogu sheeganayo waxay u balan tahay dhinaca tacliinta oo macalimnimada iyo yani horumarinta tacliinta ayuu kasoo bilaabay macalimadaasi ka bacdina waxa uu soo galay siyaasadda dhanka siyaasadda haddaan ka eego waxaa aad iyo aad saameyntiisa aad iyo raadkiisa aad ka helaysaa arrimaha dibadda iyo xiriirka aanu leenahay dalalka dalalkan magisiya caalamka aan saaxiibla nahay waxaa markii Cumar Carte aad maqashaba waxaa maskaxdaada markii horeba kusoo boodaya Soomaaliya maanta ay ka mid tahay ururka carabta iyo jaamacadda carabta ay kamid ahayd waxaa fadiga iska lahaa oo hogaaminaya isagaa kamid ahaa dhinaca Afrika haddaad fiiriso waxyaabo badan buu ka qabtay laakiin hadduu waxaa maskaxdaya kusoo dhacaysa inuu ahaa halyeeg oo dhexdhexaadiyay xarigii oo Tanzania iyo Uganda oo magaca Soomaaliyeed uu ku galay ayaa kamid ah marka arrimaha dibadda aad bay raadkiisii ugu yaalaan markii ugu dambeysana allah u naxariistay waqafkii xilkii oo xukuumadda ra-iisul wasaaro kan hubay ugu dambeyntii halkaas marka haddii howlihiisu waa badan yihiin yani arrimaha uu dalka raadkiisa baxiya lama soo koobi karo laakiin intaan ka xusuusto inta waxaa kaloo hobbigiisana wuxuu ahaa farda fuulku jeclaa iyo fardaha ayuu dhinaca oo dhaqanka Soomaaliyeed iyo marka gabayada iyo literature-ka Soomaaliga aad buu u danaynayay farda fuulkan waxa ugu xidhnaaday yani dhaqanka Soomaaliyeed iyo gabayadaas aan jiray iyo fardaha waa isugu xidhnaayo naxariistaasi waxaa waaye dadka waaweynaa oo Soomaaliya meel oo yani gobonimo cad gaarsiiyey markii la tirinayo dadka ugu horreeya soo qabanayo kamid yahay raxmadii allah u naxariiso qabrigiisa allah u waasiciyo janada firdowsan ilaahay ha ka waraabiyo annakana gadaashiisa ilaahay nama duleeyo insha allah insha allahu tacaala allah u naxariisto xagga shaqooyinkiisa marka la eego muddadii uu wasiir arrimo dibadeedka ahaa waxay dad badan sheegaan in uu dalalkan carabta wax badan cilaaqaad iyo wada shaqeyn gaara la lahaa maxaad kala socotaa adiga muddadii dalalka carabta uu ka dhex shaqeynayay allah u naxariistay Cumar Carte Qaalib gudoomiye haddii aad maqasho muddadii uu Cumar Carte Qaalib ahaa diblomaasi arrimaha dibadda ka shaqeynaya dalalka carabta ayaa inta badan la sheegaa cilaaqaad dhow iyo wada shaqeyn inuu la lahaa maxaad kala socotaa muddadii dalalka carabta uu ka dhex shaqeynayay allah u naxariistay Cumar Carte Qaalib dalalka carabta kama koobnayn xataa waxaa saameyn ku lahaa dhinaca security council dhinaca Soomaaliyeed qeyb badan buu ka qaatay marka ma aha kaliya dalka carabta saameyn yani muddo dheer oo joogay dalka uu ahaa wasiirkiisa arrimaha dibadda carab iyo afrikaan iyo galbeedba saameyn buu ku lahaa laakiin tan anaa maskaxdeeda markii waxaa kasoo dhacday tan jaamacadda carabta kusoo dhacday mooyaane waxaa weyn arrimaha dibadda
wada shaqayntiisii iyo kor u qaadidda magaca soomaaliyeed iyo gobonimadeeda si loola dhaqmaayo dowladaha dibadda oo aan xiriirka la leenahay ama walaalaha kuwa aan carabta ah ama kuwa afrikaanka isu gobolka nahay iyo kuwa saaxiibada aan nahay caalamka oo galbeedkaba kulligooda raad buu kulahaa, maadaama xal u ahaa maysi ududhexaadka siyaasadda arrimaha dibadda muddadii kacaanka oo ayuu ahaa. Waayahay cumar cartaa kuma koob maxaa lagu xasuusan doonaa oo uu ka tegay ayaad isleedahay? Wuxuu ka tegay waa saameynta arrimaha dibadda saan kuu sheegay. Waxaad ku xasuusanaysaa security council, waxaad ku xasuusataa umadda jaamacada carabta, waxaad ku xasuusataa maslaxeynta iyo nabadeynta aan dhexdhigay dowladaha afrikaanka oo dowladaha afrikaanka umataa oo xabad isu haysa la kala bixinayo siyaasi aan diblomaasi lagu kala tartiinayo. Marka haddii la yidhaahdo diblomaasiya soomaaliya maanta ha laga hadlo, dadka koowaad lasoo qaadanayo weeyaan taariikhda soomaaliya diblomaasiyadeeda arrimaha dibadda ay kula lahayd dowladaha kale oo ajnaabka. Aad baad u mahadsan tahay Professor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, guddoomiyihii hore ee golaha shacabka oo qadka taleefoonka ee magaalada Muqdisho barnaamijka falanqaynta nagala qaybgalayay kana sheekeynayay bal Cumar Carte Qaalib oo maanta magaalada Hargeysa ku geeriyooday taariikhdiisa iyo shaqooyinkii uu soo qabtay iyo waxa lagu xasuusan doono